waxaa la ogaaday inan ay wax doora ku lahayn calankii la helay lixdankii ee laga taagay magaalada hargeysa deegaamada gobolka sool ma og tahay ninkii la magacbaxay darwiish inuu kasoo jeeday bariga burcooh oo weliba uu ku abtirsan jiray deegaan hoosaadka madaxweynihii hore ee somalilan sidee ayuu qayb ugu lahaa ninka geeriyooday kun sagaal boqoliyo labaatankii calanka somalilan iyada oo la helay kun sagaal boqoliyolixdankii maxay <muchay> isku hayeen daraawiishta iyo ingiriiska oo somalilan gumaysanayay xilligaasi warbixinteennana waxa aynu daboolka kaga rogaynaa sidii xorriyadda loo helay iyo calanka tawxiidka leh oo ay soomaalidu khalad ka fahansan tahay xogtan ay baadhista ku soo samaysay warbaahinta xogogaal marka aad hesho waxaad ogaanaysaa darwiishka dhabta ahi deegaanka uu kasoo jeedo iyo sidii ay ku timi xornimada lagu naaloonayo wakhtigan ee ka jirta haggeyiga somalilan waxaase aynu ku bilaabaynaa ugu horraynba gumaysdihii ingiriisku somalilan kuma uu qabsan xoog ee waxaa jiray heshiis dhex maray beelaha degah iyo ingiriiska oo ay kuu caddaynayso heesta ay sahre axmed qaadi ee hargaysa la yidhaahdo heshiiskani oo lagu kala saxeixday badda dhexdeeda odayaal guurtiyah oo somalilan metelayaana ay qalinka ugu duugeen ayaa ingiriisku uu ku soo galay geyiga somalilan intaasi kadibna waxaa yimi sayid maxamed cabdulle xasan oo kasoo degay magaalada berberaha ee xarunta gobolka saaxib halkan ayay ka bilaabmaysaa arinta fahamka u baahan oo noqonaysa ingiriiska iyo daraawiishdu maxay isku hayeen ma waxay isku hayeen xornimada geyiga somalilan iyo inuu ingiriisku iskaga kaco marka dib loo eego taariikhaha laga qoray oo qaarkood aanay ahayn kuwo xaqiiqda ka turjumaaya ayaa baadhis ay warbaahinta xugugaal soo samaysay waxa ay ku ogaatee ingiriiska iyo daraawiishtu inanay haba yaraatee isku hayn xornimo iyo inuu ka tago geyiga somalilan arrinta qardoofadoodu ka dhacdayna waxa ay ahayd maamul ahaan iyo <imitation> sida oo kale arrimaha diinta oo sayid maxamed cabdulle xasan uu doonayay <imitation> inuu geyigaasi ka taliyo isagu ninkii la odhan jiray darwiish oo kasoo jeeday deegaan hoosaadka madaxweynihii hore ee somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa daraawiishta waxaana loogu magacdaray isag ah oo wakhtigaasi la aas-aasay sayid maxamed cabdulla xasan halganno badan oo ku saabsanaa maamulka iyo katalinta dhulka somalilan oo dhex maray daraawiishta iyo ingiriiska ugu dambayntii waa laga guulaystay daraawiishta waxaana ingiriisku guud ahaanba uu soo afmeeray geyiga somalilanna ka saaray daraawiishdii uu hogaaminayay maxamed cabdulle xasan deegaanka gobolka sool oo ahaa askartii difaaci jirtay sayidka ayaa ingiriisku la wareegay ugu dambeyntii halgankii daraawiishtuna waa guuldaraystay sayidkuna kun sagaal boqol iyo labaatankii ayuu ku geeriyooday doobay oo ku taalla koonfurta soomaaliya gubanimada geyiga somalilanna waxa ay ku timi heshiis ay wadagaleen waddanka ingiriiska iyo sida oo kale odayaashii halkaasi ka telinaya wakhtiga isaga oo markii horeba ku yimi heshiis iyo is-afgarad badda dhexdeeda lagu gaadhay warbixinteennana waxaan ku soo afmeeraynaa sidee ayay somaalidu ku aamintay calankii ugu horreeyey ee dhul somaaliyeed laga taago inuu keenay nin afartan sano ka hor dhintay helistiisa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed